waxaan rabaa markaa inaan ku soo koobo inta markaa aan isleeyahay runtii way kaa qusaysaa oo way kaa taabanaysaa ka taliya ahaan waxaan rabaa inaan kuhormaro su-aalihiiha xildhibaan wadawaaq wasiirkii hore arrimaha gudaha oo ahaa saddex afar su-aalood oo su-aasha koobaad ahayd ee ciidanka qorbo ee la geeyey meesha la yidhaahdo maxay ahayd ii sheega kuusama reeb galmudug ciidanka gorgor waa ciidan ka mid a ciidanka xoogga dalka soomaaliyeed waa qayb ka mid a ciidamada dalab loo soo tababaray sida gaarka ah waxayna ka mid yihiin waajibkana xildhibaane adoo mahadsan inaan dhameeyay ii ogolo sababtoo ah xildhibaanadu waxaan ka codsanaynaa markay hadlayaan ay ku jawaabayaan wasiirka iyo taliyaha loo daaya anaga hadalaweydiiyo haddii ay waa ka jawaabi waa su-aashaada muxuu ahay ii sheega saddexaad iyo su-aasha koobaad ayaa iska hor imaanaya saasaan ugu soo celiyey mar waxaad la weydiisay su-aala deegaanada galmudug maxaa looga sameey lahay howlgallo marna waxaad la weydiisay maxaa ciidanka loo geeyey haddii aan ciidan la geyn markayaa howlgalka ka samaynaa sababta aan ugu soo celiyey xildhibaankayga qaaliga ah horta waa sababta waa sababtaas marka sidaa la socotaan deegaanada galmudug waxaa ka socday muxuu ahay ii sheege waxaa ka socday muxuu ahay ii sheege abaagu waxaa ka socday muxuu ahay ii sheege aruuri in ciidamo badan ugu tababaray sidaa la socotaan dugsigii harqaboobe waxaa ka socday sidaada ayada xanan buuro in sidoo kale ciidan lagu tababarayay waxaa sidaasoo kale ciidankii lagu tababarayay beledweyne ee ka mid ahaa qaybta 7-aad ayagana loo wareejiyey qaybta 1-aad oo lagu daray ciidanka ku jira harqaboobe ciidanka gorgor ee la geeyana kuwaasay horta waajibka la wadaagay taas waa taas marka waxaan isleeyahay wax muxuu ahay ii sheegay hadda gaar ama ishuu gaara inay taa uma malayna waxa ay fulinayaanna waa waajib iyo tilmaamaha muxuu ahay ii sheegay madaxda qaranka ood adagu ka mid tihiin wax ka gaar oo ayagu ay fuli karaan inay jirtaa uma malaynaya taas arrinta labaad ee heeday ee howlgallada ka socda shabeellaha hoose howlgallada ka socda shabeellaha hoose ciidanka halkaa la geeyay ma aysan saamayn annagaa muxuu ahay ii sheegay hogaaminaynay haddana annaga yaa joogna marka ciidamada sida aad la socotaan howlgalladood waxay ku salaysan yihiin marxaladda markaa jirta iyo xaaladda markaas taagan gobolka shabeellaha hoose labada shabeellaba iyo jubbooyinka qaybo ka midaba sida aad la socotaan waa dhul caka madow waxaa lagu jiraa xilli roobaadkii howlgalladeennii socda waxaa hakad geliyey cimilada lagu jiro xilli roobaadkii aa lagu jira taas ayaa hakad gelisay ayagana muxuu ahay sheegaya sidoo kale gaabis lama gelin ee meelo kale oo dalka ka mid a ayay howlgallo ka socdaa ayadana waa u diyaar garoobayaa cimiladu markay noo saamaxdaan howlgalkaas meeshiisa ugu sii socdaya ilaahay ilankiisa ayadoo sida iyo si ka wanaagsan ah arrinta ah muxuu ahay ii sheegay su-aasha saddexaad oo aheeday deegaanada galmudug maxaa shabaab looga xiray ilaahay ama maxaa muxuu ahay ii sheegay howlgallo looga geli ilaahay xildhibaankayga qaaliga ah diyaar garow weeriyaan ku jirnaa markhaatina waxaa ka ah waxaan hadda ka wado waxaana rajaynaa ilaahay ilankiis mardhow marka howlahaasoona ay noo dhammaadaan inay muxuu ahay ii sheegay ayaduna ay dhici doonto waxaa ugu dambaysay arrin aheeday xoogaga waxaan isleh taas wasiirka ka jawaabay wax hadda gaar oo aniga ay qusay ma ahan waxaa ku xigay xildhibaan saabir oo ahaa istaafyada su-aasha koobaad arrinta istaafyada waxaa dhowr mar lagu soo celceliyey amarka ayaa bixiyey amarka horta waxaa bixisay xaaladda dhacda xildhibaanadayda qaaliga ah waxaan ka fikirayno waa amniga dalka waxaan ka fikirayno waa amniga madaxda qaranka ee adugu aad tihiin sharci dejinta ugu samaysay waxaan dhahay ilaalayaashii waxaan bannaanka u taagannahana waa adinka askariga jidka taagan ee laamiga ruga habeen iyo maalin waxaa ugu taagan yahay waa adinka qalad marka shaqo lagu jiro boqolkiiba boqol wax walba saxay noqonaya lama dhihi karo way imaan karaan dhaliil way imaan kartaa qaladaa laakiin waxaa muhiima sida lagu sixi lahaa in la fiiriyo
arinta ayada waxaa la socotaan inta kashmir swl area swl waa dhacdadii shanaad ama lixaad oo ka dhacaysa laba dhacdo dhacdooyinkaas kamiduhu waxay ku dhaceen sida hadda dhacdada ugu dambaysa ay ku dhacday dad isu soo ekaysiiyey ciidamada amniga oo lugaynaya